baagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka somali cable. Wararka dibadda aan idin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu amray in la duqeeyo Iran kadibna go'aankaasi dib uga laabtay. Sida uu daabacay wargeyska New York Times, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa saraakiisha milatariga Mareykanka ku amray inay weeraraan Iran, balse markii ciidamadu ay isu diyaariyeen amarka la siiyey, uu dib uga laabtay go'aankii uu qaatay madaxweyne Trump. Xiisadda u dhexeysa labada dale ee Iran iyo Mareykanka ayaa sii xoogaysatay kadib markii diyaarad dagaal oo ay lahayd Mareykanka ay Iran soo riday, iyadoo oo ku andacoonaysa Iran in hawadeeda ay soo gashay diyaaraddaasi. Dib uga laabashada go'aanka Trump ee weerarka Iran ayaa la ogeyn sababta ka dambeysa, balse warar hoose ayaa waxa ay sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo la taliyihiisa amniga ee Trump aysan ku qanacsanayn go'aankiisa. Iran ayaa waxa ay sheegtay inaysan ka gorgortan geli doonin isdifaacideeda weerar walba oo lagu soo qaado. Goobaha Trump uu amray in la duqeeyo waxaa ka mid ah dhismayaasha raadeerka iyo goobaha milatariga ee Iran. Diyaaradda dagaalka uu Mareykanku lahaa ee Iran ay soo riday ayaa qiimaheeda waxaa lagu sheegay inay gaarayso $130 million.